Dawladda hoose ee magaalada Berbera oo ku guda jirta qorshaha hawleedkeedii sanadka 2012-ka ee dhinaca wadooyinka cusub ay sameynaysay iyo waliba kuwa la dayactirayo ayaa saaka wado hal kilomitir ah laami ku shubtay oo dhammaystirtay. Dawladda hoose ee Berbera ayaa wadooyinkan u dambeeyay ku guuleysatay in ay isku filnaato, horumarna ka samayso dhinacyada kala duwan ee adeega ay bulshada u hayaan. Haddaba saaka 6-dii subaxnimo ayaa halwadeenada dawladda hoose hawshan iyagoo gacanta ku haya waxa iyaguna dhinacooda ka maamulayay madaxda dawladda hoose oo ay ka mid ahaayeen kuxigeenka duqa magaalada Berbera Cabdi Jaamac Fadul iyo xogeyaha dawladda hoose Cali Maxamed Cilmi. Halkan waxaa ka socda shaqo weyn oo aad iyo aad in badan ku hawlnaneyd. Maanta waa gebagabadii u dambeysay 3 kilomitir intii ka harsanayd oo noqonaysa kilomitir iyo badh. Marka waxaasoo qalaba iyo imqa iyo waxaasoo shaqala daqiiqada yar taasoo inoo saamaxaya qalabkan sidano inaan markuna ka takhalusno wax walba ilaa 20 kilomitir saacada dhigno. Iyadoo aan maanta gebagabaynayno qaybtii ugu dambeysay ee waddada oo dhan 3 kilomitir iyo ilaa 300 mitir ilaa 500 mitir u dhexaysa waddadaasoo wadda halbowle magaalada ku wareegi doonta halka ana ka tegi doonta haddii la yidhaahdo Talaale. Qaybta kalena aanu bisha 9-keeda aan tenderkeedii bixinayno oo aanu ku soo xidhinay iskuulka gobolka Saaxiil ee dugsigii Saaxiil oran jiray hoose dhexe iminkana Saciid Daawud loo bixiyey. Waxaan dadweynaha aan kula dardaarmayaa ama xaafadaha inay waddada ilaaliyaan oo ay ka daayaan biyaha ay ku sugan. Dabcana hawlwadeenka dawladda hoose u qaabilsan samaynta waddooyinkan injineer Muuse Cali ayaa isna dhinaciisa ka hadlay. Maanta waxa weeyaan 3 kilomitir iyo barki kilomitirkii u dambeeyey ayaanu maanta shubaynaa. Waa halkii 18-kii May dhagaxa la dhigay, wasiiradu dhagaxa dhigeen weeye, ayaanu maanta gebagabaynaynaa. Shaqaduna way socotaa, waddooyinkalena waynu harsayn oonu samaynaynaa. Shaqadayduna waa shaqo joogsantaba maahay, waa shaqo aanu afriya mar walbana shaqadaanu waanu wadnaa. Sidaana shaqada waanu ku wadaynaa. Hadda shaqadu waa shaqo joogta oo noo socotaba. Shacbiga Berbera ayaana si weyn u soo dhaweeyey muddooyinkan u dambeeyey howlaha dawladda hoose ay waday. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Xarwo Naagnuyuus, magaalo xeebeedka Berbera.